xogayay hore fulintay dawladda hoose mudane Cali Xasan Awale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha iyo gudidii loo xilsaaray labada beelood ee mashaqada ku kala dhaxmartay deegaanka Eelafweyn inay ka gaabiyaan arintii loo xilsaaray in arinta Eelafweyn oo taa war aan saxafadan ka arkay inta badanna ee kulli arin dhibaatooyin ugu hayso dalka ku soo noqotayna way fiicantay in gudi qaran loo saaro oo waliba maandid madaxweynaha ka haysta mar hore aan anigu barahayga ku qoray in gudi noocaaso heer qaran ah oo dib bulshada waxgaradkeeda iyo golayaasha ka koobano maandid madaxweynaha ka haysta in loo saaro waayo dadkeenu waxaan nahay dad habka qabiiliga ku soo caalamaalay dhibaato kasta oo inagu timaada waxaan ku xalin jirnay ama dadkeenaasi ku dhisan yahay odaytinimo iyo guurti marka waa arrin fiican runtii oo isleeyahay way ku bogsan kartaa haddii guddidaasi sidii loogu habboonada loogu talagalay u gasho runtiina waan ku hambalaynaa xukuumadda inay guddi u saarto arrintaas horta aan u oran karo maayo wasiirka arrimaha gudaha uu maarayn kari waaye laakiin horta hawshan dee waa hawshiisii bay ahayd laakiin guddiduna dee waa wax loo baahnaabay geesti kale waxau xoghayihii hore fulinta ee dowladda hoose mudane Cali Xasan Cawale oo ka hadlay safarka uu ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay baraha bulshada had iyo jeer maal dhowidna waan arkayo waxay ku hadalhayeen Itoobiya ayaa samaysana saciidan badeed iyo maraakiib iyo wax way samaysan kartaa Itoobiya ra-iisul wasaaraha Muqdisho tegeena dii waxa wey Muqdisho horta waa dal dayna lamid ahoo South Soomaaliya wey in ra-iisul wasaaruhuna xiriirka Soomaaliya ama Somalilan iyo ka Jabuuti intaba de iyo dalkaba uu la leeyahay runtii heshiiska ay galeen innagaa wax saameyn uu nagu yeelanayaa maba jirto waxaan odhan karnaa waa ansixi dekeda berbero oo kale for example oo waxa weye dekeda in la maal gashado ayaa hadina waxaan wixii maalgashi aan la siyaasadeen qodobadii hore Soomaaliya aynu ku heshiin ayuun baa ku jiray halkana Itoobiyana waa dowlad ballaaran dalal badan bay la jaartahay Jabuuti bay la jaartahay oo xud la leedahay Soomaaliland bay xal leedahay in Eritrea xal leedahay oo de ay jariin Soomaaliya xal leedahay Kenya xal leedahay I think Sudan inay la leedan jaalay intaas oo dalba waxay leeyihiin dekedo iyo bado wax inaga Soomaaliland gaar inoogu kooban marka laga hadlayo ciidan bay sameeyeen leeyihiin ay aba ay sameeyeen say to be lay idanka sameeyeen say to be lay sidoo kale noqon dekedo hadee ay maal gashanayse ay ka mid ka tahay Djibouti ka mid tahay Soomaaliland ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay dilatiriya ka mid meeshay ani dekedaha waxa uga soo degay deynay yani ay yeelato waa muhiim geesti kale mar ay warbaahintu wax ka weydiisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku shaandhaynta ay sameeyeen qaar ka mid ah golaha wasiiradu wasaaradihii loo igmaday waxa uu ku jawaabay horta way fiicanta madaxweynu saa go'aan kale markuu wax bedelay iyo cid uu magacaabanayo iyo waxaas inagu waxaan leenahay un talada iyo dee haddeenu faallo ka bixinayno waa wax muwaadinimo ino furan madaxweynuna isaga go'aan kale cid uu bedelay iyo cid uu keenayo hadduu rasho falsameynayo hadduu beri sameynayo hadduu maanta sameynayo hadduu anu sameynayo inta horta isaga u taala cid ku qasbi kartaa ma jirto cid uu dooranayo inay isaga dee u taala laakiin inagu madaxweynaha hadii jir waxaanu kula talinaa iyo xukuumad jirta in waa run dad badan way dhaliilayaan in xukuumaddii oo waxay ku dhaliilayaan yacni gaabis aniga lafteedu waa dareemayaa horeba dee waan uga yara hadlay marmar oo waxa in la istilmaamaa dee meesha ku jirta oo tala muwaadi in la bixiya inagu ma lihin markaa go'aankii talada uu leenay markaa anigu soo dhaweynaya haddii rashafal madaxweynuhu sameynayo laakiin milumaan anigu talaa odhan lahaa haddii xaggaa adiga weydiisay talaan odhan lahaa waxaweye in bal ugashada dambe madaxweynuhu ka fiirsado ugashada dambe in laga fiirsado waayo waxaweye madaxweynuhu waa qof dee waxaweye waa hogaankii meesha hogaankii markuu yahay isagu dee keligii waxma qaban karo haddaanu baalal ku duulo adag aanu samayn mar walba qarankuna wuxuu ku xidhay guuritaankiisii hore ku ciiso gaadiidka iyo wuxuu dee ku guuray isticmaalayo haddii gaadiidkii liito lagu guuray I think waxaan malaynayaa inaan meel gaarin geesti kale waxa uu xogayay hore fulinta dawladda hoose mudane Cali Xasan Cawale uu ku eedeeyay maayirka magaalada Hargeysa inuu ka gaabiyay go'aankii madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku faray dawladda hoose ee magaalada Hargeysa in lagaga raro qoysaska danyarta ee dul degan balayga daami iyo ka dhaamka jigjigayar ay lahaa aan laga rarin goobahaasi horta madaxweynuhu amar bixiyo maayna marka horeba waxa ahayd inay cidii shaqada lahayd marka horeba odoroskeedii daraasadeeda iyo ku baraarugeeda lahaato hadduu amar bixin in laga qabtaa bay hadda amar bixin in laga qaato in hadii wax laga qabo ina taas ma fiicna anuu ma ogi laakiin waan maqlay dhaamkii dadka qaadin lahaa sababan dee waxaysa anuu taas marka horeba ma ahayn ba inay madaxweynaha ka timaadee
waxay ahayd inay cidda shaqada leh marka hadee mar roolkeedii ayta ay roolkeeda qaadato in hadii amar baxina in la dhameeyo wixii saasay ahay taas baan ku oranayaa Umar Shafi warlaliska caalamiga badda 24 TV magaalada Hargeysa